Soomaali waan salaamayaa meel kasto dunida joogtaanba waxaan halkani aad iyo aad ugu hambalyeynaya anigu aad u faraxsan beelaha dhaqanka ee Ciise iyo Samaroon oo shirkoodii soo gabagabeeyay oo diri dhaba shir ku qabsaday waxaan ka sugeynaaba waa go ahead in la sameeyo dawladdi awdal state oo laga sameeyo dalka gudihiisa iyo dibadiisa kala meesha inagu aanu doono abaaynu jabuut ku sameysano waa dalkeenni innaga ayaa iskale cid alla cidan kala tashanayna oo markhaateen ka dhigaynaa ma jirto waa dalkeenni amba jabuut aynu ku qabsanayna amba dibadda meeshii aan ku qabsanayna walaalaheena Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan nagala soo qayb gashaan dawladda dhisitaankeega magacaabisteeda iyo meelmarinteeda inaad xafladaydu kuna nagala soo qayb gashaan ayaan idinka codsanayna wax badan baad sugteen waa soo dhutunayna laakiin imika waa dhamaad awdal state waxa kaloon rabay inaan reerkani lafta naga ma haysaaq kale waa qolada nala joogtaanaga lafta naga ee jeclaatay xamaarada waxaan rabaa inaan wax u sheego horta caydu meel xun bay idinka maraysa oo meelahan laga caytamin ayaad ka caytamaysa mana qurux badna caydu oo rag iyo dumar iyo cid walba inay caytanto waa qurux badan maaha annaga waxaad nagu sheegteen badankeeda waraabe umbaan isku ognoo waa lana waxaan taa Ciise waa waraabe laakiin dadkan atrinaysan idinku taariikhaha aad u sheeganeysaan annagu waxa ma lihiin taariikhaha sheegaysan idinku ee ah dhulwas iyo laxwas iyo riwas iyo af kala haye iyo futa kala haye iyo af dhillo iyo indha dhillo waxa annagu ma lihiin magacdeedu taama hawaanu ka xishoona taa shaqo kuma lihiin marka aad leedahay inaan soo duuleynaa jabuutan qabsanaynaana markay dadku primitive-ka ahaayeen maanta Ciise waa dowlad oo Jupiter iyo Mars uga jooga samada oo ma warkaysan laakiin markii cawaanka lahaayay dadku geel kale qaadan jireen habar wal geel baan ka qaadnay ma anaga isaga kale habar wal geel baan ka qaado geela bancasiya la oran jiray sida loo kala xoog badan yahay baan geela loo kala qaadan jiray geela bancasiya Umar hadaloonin la yiraahdo watay wuu ku dul gabiye geeli markii banka gariyaad la keenay bancasiya geeli loo bixay banka gariyaad bucasay wuxuu yiri kuwii dhoof ku maqnaa iyo wiil saaqba dhamaan hadhowba durata uma dhex joogin tiraayo waa dharaara dhacso wataa dhee ololeysa wataa dhee gacardan waa geelin tumarkii geela caruurta caanaha u cabayeen way soo gabiyeen ay habar qol waxay lahaayeen maxay goonada nagada geelin gasiira ayuu jiraay gasiirana sayl cabay markaas saasan markaana u kala adkayn ee Muusa Beerid ii sheeg oo idii awoogin baa wax ka adka ee buu ka qaadita taasina wax jira ma ahayn ta kale waxa jirta hasha haday ku warmaanta amba saca caanihiisa markaad cabto hilibkiisa inaad cuntana isku day gareerkan lafta naga waxaan sheegaya hilibkiisa inaad cuntaan caanihiisa inaad cabtaan wax suuragal ma amba hilibkiisa umad cunay amba caanaha umad cabbi iyo inaad caydaan marka Jabuuti sidaasad ku tihiin idinkoo caanihii hashii cabaya oo ka dhargay oo ka dinaaxiyey ayaad hartaan haddana inaad hilbihiina ku dartaan ood qarankii dumisaan ood qarankii jaajus ku noqotaan ood rabtaan nidaamkii iyo sistamkii joogay inaad ragaadisaan ayaad rabtaan laakiin waxaas wax shaqeynaya maaha inaad hilibka caanahana cabtaan hilibkana ku dartaan aan haddana nacaydaan annagii waxaasi haddeed ma idinkama shaqeynayo waxaan leeyahay waa dhammaaday waqtigii ad waxa sameyn lahaydeen waa dhammaaday boqol iyo saddex iyo toddobaata maalin ku haya abar awalowna marka laydinku fiiqo ee tooshka laydinku shidana waxa odhanaysaan Isaaq Isaaq baa loo jeedaa Isaaq magaca Isaaq baa la soo ordan haddii Isaaqnimadu runidi ka tahay saddex iyo toddobaata kursi ayaad ku fadhidaan Jabuuti mid qura ayaa siin lahaydeen reeraha kale idin la degan mid qura iya siin lahaa reeraha kale idin la degan laakiin ma idan siin ee waa marka la idin qabto ayaa tiraahdaan Isaaq baa loo jeedaa anagu Isaaq ma jeedno wax naga dhaxayana ma jirto waa idinka way idinka wax walba damacay inaad isku darsataan laakiin waxaas wax shaqeynaya haddii maaha caanahan cabbi maysaan hilibkaashana cuni maysaan naguna caayi maysaan taasi waxa dee dacay maaha waxaa jira dawladdii cabbaasiinta loo oran jiray cabbaasiintu carab bay ahaayeen oo asxaabiga ka soo jeedeen waxay ilaahdeen dawladnimadani haddii ay nala si lahaato carabi waa laynaga qaadi waa layna inqilaabi cabbaasiinti waxay leen dad baan soo iibsanayna oon keensanayna kuwaasaa dawladda
iyo meelaha muhiimkaba inoo haynaya waxay soo ibsadeen dad bay ka soo ibsadeen Andalus oo Spain iyo dhulka ahay iyo ruuxiyo dalka la yiraahdo Turkiga ayay ka soo ibsadeen dadka dibadaha ayay ka keen jireen dawladda ayay u dhiibi jireen madaxda ay ka dhigi jireen saraakiisha ka dhigi jireen dawladda Cabbaasiyiintu xirkaas qabtay dadkii la keenay oo dhalinyaro yareen bay soo ibsan jireen oo magacadooda wax loo bixin jiray meelihii laga keenay marka dhalinyaradii way weynaatay maamulkii oo dhan bay qabsatay dawladdiina iyaga gaar ka haya diinta islaamka iyo dawladda Cabbaasiyiintaba halka ugu sareysay gaarsiiyeen markaasay dadkii la soo iibsaday ee dalkan u dhalan baa fikiray waxay damceen inay dawladdi la wareegaan marka maxay sameeyeen maadaama iyagu madaxtooyada ilaalinayaan oo dhaqaale hayaan oo military hayaan oo siyaasad hayaan meel walba iyagu hayaan waxay yiraahdeen nimankan madaxda ah ee Cabbaasiyiinta waxaan ku sameynaynaa aqalkan ku dalbiseynaa waayo iyaga baa dawladda ilaalinaya boqortooyadii iyaga baa gaar ka ah waxaan waan talbiseynaa haddeen dillo dadka ay naarkaya idan dadkani dalka uma dhalin waa la keenay waxay raadeen hadaan dillo waa la naarkayaa waa talbiseynaa nin walba aqalka ku jiro ayaa ku talbiseynaa dawladda Cabbaasiyiinta saasa loo galay guriga ay rag madaxdi ku jireen ayaa lagu talbisey oo nin walba halkaas ku dhintay marka sidaa inay ula wareegaan ayaa damacsanaana saa ula wareegaan maamulkii markaa ka jiray marka imika Jabuuti tii Cabbaasiyiinta kale ay la muuqatayo inay talbisaan Cumar iyo dadka madaxda dawladda ka ayuu ma waday waayo ku ilaaliyana waa iyagii uu inay talbis ku heshiyaan unba ila muuqataa oo hadda dhawaan waa wax dhici karaba inay talbisaan waayo wadankii way ragaadiyeen imika markan boorka Jabuuti ka soo qaadno de boorka barbara ma shaqeyn karo reer baa iskale Soomaaliland tii waxay sheegeen waa qabaayl qabiila bara wala yidhaa ayaa iskale oo iyaga iskale marka waxay boorkan barbara wuxuu ku shaqeyn karaa hadii boorkan Jabuuti la ragaadiyo oo xaniiha la qabto hoos loo jiido oo sabataaj lagu sameeyo boorkan uu shaqeynaya laakiin kaasoo jira ma shaqeynayo way way kala sarreeyaan standard kooda ayaa xaw kala sarreeyay marka imika hawsh waxay u socotaa in la ragaadiyo boorkii Jabuuti iyo ka mas'uula marka ina maawalin la yiraahdo iyo nin safaaradda jooga oo Cabdi Maxamed Haybi baa la yiraahdaa oo habarawar safaaradda Addis Ababa jooga wuxuu kaloo noo jooga in oo AU da isaga jooga waxaas ka shaqeeyaan bil walba 12 aanood jooga Addis Ababa halkaas uu jooga waxa loo joogaana waxa la ragaadinayaa boorkan Jabuuti raba in la xuriyaamiyo baan u jeeda ragaadku waa la xuriyaaminayaa obriisa la qaadanaya serviceysa la qaribaya siyaasadiisa la qaribaya amnigiisa ayaa la qaribaya marka boorkan haduu ragaado boorka waxa shaqeynaya ka barbara ayaa shaqeynaya marka ragaas waxay ku hawlan yihiin sidii ay u boorka Jabuuti u ragaadin lahaayeen amba hoos uga dhigi lahaayeen ka barbarana u shaqeyn lahaa oo qalabkii waa laga guraya ka Jabuuti waxa la geynaya barbara la geynaya annagu dawladda waanu sheegaynaayo wixii jira annaga waa la noo sheegayo iyagana waanu sheegaynaayo de inay wax ka qabtaan iyaga ayay u taala boorkaas waxa haystana la yiraahdo xaddi isagu waa awrqaad waa la awrqaaday marka aad reerku awrqaado u sameeyo waa inaad soo celisaan marka habar walba awrqaadtay isaga marka boorkii iyo airportkii wixii transportka iyo trainkii wixii bay isaga loo dhiibay isaguna awrqaad weeyaanoo reer buu ku wareeje wixiiba wixii contract soo baxana nin baa uga mas'uula oo gacanta ku hayo South African la yiraahdo isaga iyo rag kale habar wala ayaa mas'uul uga ah haddii irbad loo baahdo boorka Jabuuti iyo South African iyo reer habar wal baa keenaysa waxa la wixii contract halka ka soo baxa amba shaqo ka soo baxaba iyaga ayaa keenay haddii shaqo loo baahdana waxa laga keenaya gabiil warqadaha Jabuuti laga siinaya guriyahana waxa siinaysa islaanta guriyaha dhista islaanta guriyaha iyo qolada guriyaha dhista iyo kuwa mas'uulka ka inta oo areerkaas marka dalkii in la ragaadinayo arkayna macnaheedu dalkii sabataash lagu sameynayo ninka boorka ayaana ninka mas'uul qaadi kara ma waana loo heshiiyey boorki marka Jabuuti waa loo heshiiyey waxaad noqotay hilib qaawan oon cidna lahayn dadkii mas'uulka ka ahaana waxa qaribay faan waa rag Cabbaasiyiinta mamalikiin baa loo dhanay mamalikiin dad la soo ibsaday haye waxay weesi jireen boqortooyada ayay amaan jireen Cabbaasiyiinta way weesi jireen oo way amaan jireen sida Jeyo Jesusko kale ayay amaan jireen marka imika waxa dhacay in Ciisihii la amaano
والله أمانية يو أمان تاسي كو سيحانا يانو بقر بات هاي رير نصباتين محيباتين بالورونا يساسا دالكي واقاوان يا مركا أنا قيمة كوحنا كي جبوتين اي تاي دين دين عس او هيل ببنان اي تاي والله داوانا يو عدي مسولك كاي هل كي قلوف كسار كفر كسار العين دالكني وي داوانا يان عفرنا طلابة كمان ايادو ووحل ويديني يا ووسكيري يا بيجا لكن وحن شاقي انا دالكي انو قعان هاليس كجرة والله الشيء ونكا صفيركا ويوغو ايهاي ينكا بوركا هايستا وحالا وحوكا دمان وحاكش خيادنا وارير كيس مركا هدي امي كان دولة دا سلونا هل كان وانو قربان اينا ويا دالكي بيركا ساقف صدق وانما كان سانا دين كوشيغا يويا مركا دولة دا وحالو قبا هايهاي ديني وحكا قباطو وحانا ايني وحكا قباطو ايا لو با هايهاي هدي كال هدو طولة وات too late أدبان دين سلام يا سومالي ملك الصوت دولة جوكتانبا يبين الإسبان قصون دولة يدور شيء إنه سان ودع دعنه قرر ما إني أفعل الله فانقر هذا الله لكن وحن شيء إنه إن ذلك يقعن هل سكجر ووح أول بل الرجاء للرجاء دي وح أول ب سبعة عشر لغو سمعنا ما ها باركون وفر بدين حتى ماشي عدالة وصا سكله وكون حنا بجوكتو يقع محكمة ده محكمة صارت يتكل حتى يو تشارجز كو ايجا مركا دل لو ريجا ويوحن لا اوجر بنينو ان لا نروح كقبطة هادو تولو تو ليت بين غونيسا دل كان هلو غرمدو دل كان او حالاكا قبطة ايجونا مركا هوست اي نو سمر حوراني اساق بالوتشي ورساق ماتشينو اساق دو حاد كاسين لاد كراس تاع كفر دانا مركا لايدين توتشيو هورانينا اساق بالوتشي دانا حق اساق نوتشي دينينا لكن إذن كان دين شيئنا وضل كيجي إنا سدي ممالكين تنولو ريكتان وما دحدا ينا غلطة كوصة بضيسان سدي إني حدي أوكالي إيو نيكا ليدا هدو إن نيكا بورك بوركي وينا تشوغا غوشي إنا ثقا أساس كلو ريكتان أيا دون إسان أنا غرا وان وحبان نوم وغضا ونركينا مكرفون بان دي كو قادن إنا حقنا وان كو إعدام إنا آخر كنا والد كو والد هوشني وحبان لقا قبر dalkan waa la idinka qaban aakhirka goorey noqotaba sooner or later waxa weeyaan in dalkan wax laga qabto oo qolof la saaro in la idinka kofar gareeyo ayay noqonaysaa